خير القرون مواقفا ومثالا، تبع الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى وحان قادن دونا سند كان هدي لهي لهدو أما نسكر تاقي دونا سيرة الصحابة رضوان الله عليهم. يدو سيدة عادة هيد بشار رمضان أن دروسكو قادن جرني مركا دروسي سند كوحان مارك تقادن دونا صحابة قار كميدا صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم سيردو دي أيان قادن دونا وتحنا نقن دون تادي إلى هاي رهدو سيرداس أو أنسو خرتاجي دونا صحابي كستا وحيابا سيدا قار أتل مامايا مركز يدو صحابي كستا بأوليه ورعير أو لو سميي وحان كوبي لابن دونا هدي إلى هاي رهدو سعيد بن عامر الجمحي. سعيد بن عامر الجمحي وحا إن يروه هردعا لوغا ديغي سعيد بن عامر الجمحي رجل اشترى الآخرة بالدنيا وآثر الله والرسوله على سواهما. وحوي سعيد بن عامر ونن إبسدي آخرة دي سو إبسدي أو بالدنيا دي كتور صدي معنى وحو سوغا شدي آخرة دي ووحو ماركتا إسكداي الدنيا دي أيو إسكداي. رجل اشترى الآخرة بالدنيا ونن يفسدي آخرة دي أيو سوق شدي اشترى آخرة دي بسوق شدي بالدنيا الدنيا دي نو كتخلص الدنيا دي نو اسكد دي وسكتكي وآثر الله وحو دورت إلهي سبحانه وتعالى والرسول أيو رسول كيسا وحو كدورت على سواهما وحي كسوهر أوردن أيو كدورت. سعيد بن عامر الجمحي وحو هانين دان ليارا oo maaragta wuxuu kamid ahaa kumayaalkii kun ee la soo ururiyay ee maaragta la isku yeeray meel ka baxsan magaalada Makkah oo Tanciim la yiraahdo. Halkaas ayaa maaragta ay u soo baxeen waxaana si ay u xaadiraan goobjoog u noqdaan dilkii Khubayb ibn Adiy ahadu ashaabi Muhammad ibn Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ashaabtiisa nin kamida ayuu ahaa Khubayb. wuxuu ka mid ahaa rag ay maaragta soo qafaasheen marka way laayeen ragii intoodii badnayd way laayeen marka isaga iyo nin kale ayay soo kaxaysteen ama kala yimaadeen. marka Cadiin Khubayb ibn Cadiin waxaa maaragta halkaas ay soo joojiyeen wuxuu ahaa dagaalkii Badr ayaa ragii maariyo rag badan ka laayeen nimanka mushrikiinta marka waxay saas daraadeed ayay u la yimaadeen marka ka bacdi madaxweynti quraaysheed nimankii zucamadii quraaysta kolkii ninka loo keenay ee Makkah loogu keenay waxay isku yeereen waxa la wixii maaragta odayaal iyo dhalinyarahaasi goobjoog iyo dumarkii iyo caruurtii wixii oo dhan ayaa si ay goobjoog u noqdaan ayay maaragta ay isku yeereen. hadab Saciid ibn Caamir al-Jumaxi ragga dadka ayuu ka mid ah halka yimiday isagoo nin dhalinyaro ah oo xoog weyn oo shaaba ayuu maaragta halka yimiday. taasina waxay u suuragelisay inuu dadkii soo dhex jiiro uu garbaha maaragta ku soo ciriiryo ilaa iyo la soo sidmay odayaashii reer Quraysheed nimankii waaweynaa ee Quraysh madaxdoodii oo uu ka mid yahay Abu Sufyaan iyo Safwaan ibn Umayya iyo rag kale oo fara badan ka mid yihiin oo raggii xagga hore ee meeshii maaragta lagu soo bandhigayey Khubayb ee lagu dilay xagga hore raggii soo joogay ayuu ka mid noqday halka hor uu soo taagay. taas waxay u ogol fursad u noqotay inuu arko ninkan ay soo qafaasheen ama ay soo qabsadeen Quraysh oo ku xidhxidhan xarkihiisi ku xidhxidhan dadkiina maaragta dumarkii iyo caruurtiina ay ku riixayaan gacmahooda iyagoo maaragta meeshii lagu dilay saaxatul mawt iyagoo saahar ugu soo riixaya si ay ugaga aargoostaan Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam في شخصية تي وغار غوستان اي ساو سو ريحيين واي ساي دل كودي مارك دقال كي بدر
dadkii lagaga laayay si ay ugu noqoto argoosi, si ay ugu noqoto saasaa ay halkaas ay u keeneen si ay u dilaan. Markii haddaba ay soo gaadheen aljumuucul xaashi, dadkii faraha badnaa halkaa ku soo ururay, markay soo gaadheen asiirku dadka ninka la soo qafaashay meeshii loo diyaariyey in lagu dilo, markii ay soo gaadheen waxaa istaagay ninkii dhallinyarta ahaa Saciid ibnu Caamir aljumaxi biqaamatihi almamduuda, yacni dharki nin dheer oo xoog weyn buu ahaa, sidaas markaa usoo qooransiyay hoos yudilu calaa Khubayb, isagoo hoos maaragta usoo qooransiyaya yuqadamu ilaa khashabati salbi, isagoo loo wado tiirkii dilka ee lagu dilay isagoo loo wado. Wuxuu maqlay sawdkiisii deganaa ayuu maqlay, wuxuu ka maqlay qayladii iyo buuqii dumarkii iyo caruurta ay qeyliyeen ayuu ka dhex maqlay, isagoo oo leh in shiitum haddii aad doontaan an tatrukuunii arkacu ragcatayni qabla masraci fafcalu, inta idaan idil maadaama aad idilaysaan inta idaan idilin bal waxaad siisaan fursad yar oo laba ragcadood si aan ugu tukado. Kabacdi wuxuu fiiriyey, dabcan way siiyeen fursadii bay siiyeen, markaas salaadii xaggaa qibladii buu u jeestay. Wuxuu arkay markaas Saciid ibn Caamir aljumaxi, wuxuu arkay uu fiiriyey isagoo xagga qiblada qaabilayo tukanaya laba ragcadood tukanaya, yaa alla xusnihima, maxaa ka wanaagsan labada ragcadood, yacni wanaaggooda sida uu u wanaajiyey, iyo walitamaamihima wayaa litamaamihima, alla maxaa ka wanaagsan ka taam, yacni uu dhammaystiray laba ragcadood oo wanaagsan oo dhammaystiran ayuu halkii ku tukaday. Kabacdi waxaa arkay isagoo oo maaragta soo qaabilaya nimankii sucaamadii qurayshta qoomkii isagoo soo qaabilaya, wuxuu ku leeyahay wallaahi baan ku dhaartay lowlaa an tadunnu annanii adaltu salaata, haddaydan u malaynayn inaan anigu salaada u dheereeyey, jazacan min almowti, cabsi aan ka cabsanayo geerida, lastaktartu min asalaati, salaad baan badsan lahay, salaad badan baan tukan lahay. Kabacdi wuxuu arkay u goobjoog u ahaa Saciid ibnu Caamir tolkii, oo maaragtay tolkiibu yani indhihiisa ayuu ku arkay tolkiio googoynaya, wahum yumathiluuna Khubayb xayan, isagoo nool ayay googoynayaan, kolba cad ayay kasoo goynayaan, fayaqdacuuna min jasadihi qidcatan tilwa qidca, jirkiisiba waxay kasoo jarjarayaan gobol gobol, kolba qidcad ayay kasoo jarayaan oo ay googoynayaan. Yaquuluuna waxay ku leeyihiin Khubayb, waxay ku leeyihiin atuxibu an yakuuna Muxamed makaanaka wa anta naajin, ma jeceshahay Muxamed inuu makaankaaga noqdo kugu bedelo adiguna aad badbaado. Isaguna wuxuu leeyahay wadimaau tansif minhu, isagoo dhiigu ka da-ayo, dhiigii oo ka da-aya ayaa wuxuu leeyahay wallaahi maa uxibu, wallaahi baan ku dhaartay ma jecli an akuuna aaminan waadican fii ahlihi wa waladi, fii ahli wa waladi, wallaahi ma jecli inaan noqdo aamin jooga ahalkiisii iyo awlaadiisii la jooga, wa anna muxamedan yukhazu bishawkati, nebi maxamedna qodax in lagu mudo ma jecli buu yidhi, aniguna aan maaragta ammaan ahaado oo awlaadaydii iyo reerkayga iska dhex joogo marnaba ma jecli buu yidhi, iska daadil eh oo anin laygu bedele eh xataa inay qodax muddo ma aanan jecli buu yidhi, saasuu leeyahay. Dadkuna waxay haatinayaan gacmaha ayay saa u lulayaan, baydiihim fi lfadaa, gacmahaysaa maaragta u lululay, watacaala siyaaxum, qayladoodiina kor ayay noqoto, way qaylayaan, kor bay u qaylayaan, an iqtuluuhu an iqtuluuhu, dila dila ayay saasay leeyihin, saasay maaragtay ugu dhawaaqayaan. Suma absara Saciid ibn Caamir aljumaxi, wuxuu arkay Khubayban buu arkay, yarfacu basarahu, indhahaysa kor u qaadaya, ilaa samaai min fawqi khashabati salbi, tiirkii lagu xidhay isagoo maaragta ku xidhan, wayaquulu wuxuu leeyay allaahuma xsihim cadadan, ilaahu tira ku koob, waqtulhum badadan, mid midna ilaahu u dil, walaa tuqaadir minhum axada, midnaha ka tegin ee ilaahu dhammaantood laa, saas isagoo leh. Thuma lafada anfaasahu lakhiira, kabacdi wuxuu neefsaday neeftiisii ugu dambaysay ayuu neefsaday, wabihi maa lam yastadic ixsaa'ahu, wabihi waxaa ku sugnaaday maa lam yastadic ixsaa'ahu, wax koobidiisa aan la awoodin, min darabaati suyuufi, seefihii ku dhacay, wadacanaati rimaax, iyo dhaawacyadii maaragta uu gaadhsiiyey, waramadu ay gaadhsiiyeen wax la koobi kara maahayn. Wabillaahi tawfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin.